سودا وهذا سحاب ولكن برق ضمان ثاني وضع شكل اتحان الناس على تقييم تدي قدام بيساي كورن تانا بالله بالنقو بناد مقال كان لايك سرتيد تنال كنا سبسكرايب ده ليتس جو بالله وجه شكل ده نوعي كوب بالله بنيسا ما مرهانا سنة بدن يا كسورة كورتي كوري غاني كتك تاي يا رنا نوعي سكسي نلا تنال شاد كقرة بنيل مرنا ما هو يد سوما يسان حسوسا يقولي يوم يشاي يكون نوشاي سياسو كلا نكيا ده يوقت قرة بدن لقاعدة نيسي وحنا سياسو كلا جلس سنة دان سو قد بي إن أيده سمت الشركة جناسي يعني كاهل ما من سياسو كلا وحيد شيء لا بعرورة واسكلا هاي ويلي جبر إذا نوحي أمي سنة حل قاسي إن يسون وح كلو بعنين نوش يدنا يهاد أودا ما استرنت هاي هبين هبين هذا كمدة نكيد جار لا تحل إسلو ذا عشان أجينا يو أركيدهم برجيسن كدمنا وح وكير محاكو قنعي مهيدا يا وح يستي إذا نوح يترها ونوح يسي كدمنا وحير محاسو جيسا ماذا إذا وعديدة إذا نوح يتري تاسات بيوادك تا إنا سميو مركز وير محاكو قنعي مهيدا يا كوادك إنا وعديدة إذا نوح بالله ذي نكيد نيك ورقيقتو وحوني ولا لي موجد ميا قيما أي هو يد الله دهاي حتى وح يرد مقشاكو مجرت ميا هو يدا ناس ندب أنا يا كسوريجي مرنوا بسكم دي سميا إنا هو يدا لحرير تدا iyadana waxay bilaawday inay arinkay ka warwareegato iyadoo sheegtay inuu arinkaas agtida uusan ka fududeyn si kastaba ha ahaatee jarlin lama saadlin waa uu ka sii tagay waxaana bilaabay shaqo maysmaal miisina galo iyadana sida caadada shaqada ay iska wadatay habeen habeenada kamida iyadoo xilligaas sariirta iska saaran iskana fakareysa ninkii jarlisna uu u baahay arrimo ganacsi ay deera salaama filana wuxuu ogaatay inuu gurigi dabka ka caawiyo markay ogaatay inuu qaa hoos ka soo galay guriga iyadoo naxsanayeen isla markiiba sariirta ay ka soo boodan ka siyalbaalka yeen oo soo carartay aad bayno naxday hortiisii bixi rabtay isla markiiba caruurtii xasuusatay kadina wiilkeeda ayaa wacay oo yahoo ayuu ku yiri iyadana way soo raday dhankaas qolkiisa yeen oo soo raday isla markiina waxay bilaawday wiilkii inay qolka dhex raadiso raadin dheerna kadib waxay aragtay wiilkii oo sariirta saaray isla markiina waxay ku qaylisay inuu sariirta ka soo boodo isagana waa uu soo booday isla markiina iyadana waxay bilaawday in cunugii meesha ay ka soo qaadda banaankana uu la soo cararto goortiisa siyaasi banaanka la soo cararta isla markiisa sidoo kale waxay xasuustay gabadheedii goortay soo xasuustay waxay bilaawday gaalnay soo laabato waliba cunugii kale iyadoo gacanta ku haysa isla markiina waxay soo aaday gabadhii qolkii ku jirtay waliba xilligaasi dabka saayida u sii kacayay iyadoo soo ordaysana waxay soo aaday dhankaasi qolkii albaabka ayaa isla markiiba jabisay waxayna halkaas ku aragtay gabadheed yarta Kimi oo halkaas isaga oo inaysa dheer ayaa isla markiiba gabadhii meeshii ka soo qaaday laakiin nasiib darso waxa dhacay arrin kale oo lama filayn kaas oo gurigii oo dhanba inuu dabkii ku faafay iyagana ugu dambeyntii waxay heleen hal meel oo ay ka bixi karaan meeshaasna waxay ahayd daaqada kadibna waxay bilaawday daaqada isla markiiba inay jabiso si ilmaha meesha ugu badbaadiso inkastoo labada gacmood ay labada day ku haysay ugu dambeyntii waxay ku kuleysatay daaqadii inay jabiso hortiisa ay jabiso waxay bilaawday ilmihii meesha inay mid uga saarto ugu dambeyntiina way ku guuleysatay labada carruur ayayna banaanka geysay hortiisa carruurtii meesha ay ka saartay iyadana ay doonaysay inay meesha ka soo baxdo ayaa waxa dhacay arin galan la filin kaasoo inay qaybtay ka bixi rabtay ay soo dunto dibkiina isla markiiba uu saayid u kaco kicitaanka dabka uu sii batana wuxuu waxyeelo u geystay dara ugu dambeyntii ayada xanuun badan dareemaysa dabkana uu saayid u gubayay isla markiiba go'aansatay inay daaqada ka soo boodo maadaama ay carruurteeda banaanka ku sugayaan rafaad badan iyo waliba dadaal ay gashay ugu dambeyntii waxay ku guuleystay daaqadii inay si awood leh isaga soo tuurto goortay iska soo tuurtay ayada dhulka ayay ku soo dhacday waxyeelo la weyn ayaana soo gaartay xitaa meesha ay ku mirdaboolantay hurmad ka degdeg ayaana meesha soo gaaray isla markiina waxay bilaabeen dabka inay damiyaan sidaas oo kale dheera ayay meesha ka soo qaadeen oo dhankaasi isbitaalka ayay la soo carreen dhaqaatiirtii daaweynaysa ayaana la yaabay gabadhan iyo weli waxyeelada weyn ay soo gaartay iyo weliba sida ayadu dabka u gubay ugu dambeynna waxay ku guuleysteen gabadhii inay halkaas ay ku daaweeyaan sidaasoo kale dhaqaatiirta ayaa jirkeeda waxay ku duduubeen faashado badan maadaama dabka uu waxyeelo weyn u geystay subaxigii markii la gaarna Charles ayaa wuxuu ku soo booqday isbitaalkii wuxuuna arkay waxyeelada weyn ee soo gaartay kadibna waxa uu yiri intuu gacanta ka qabtay hadii aan nooshahay waa alxamdulillaah kadibna intay ku soo jeestay ayay waxay ku tiri inta wax iga deysidee iga waran carruurtii ma badbaadeen isla markiina waxa uu ku yiri haa haka walwal carruurtii waa ay badbaadeen adiga ayaana badbaadiyey iyadana markii intaasi maqashay aad bay u faraxday maalinkaas oo dhan deera isbitaalka ayay ku jirtay subaxiigana carruurteeda ayaa isbitaalka ku soo booqday inkastoo xilligaasi faashada u xirneed ugu dambeyn faashada ayaa laga qaaday laakiinse meeshan waxaa ka dhacay wax kanaan la filaynin carruurtii goortii hooyaday arkeen way aamini waayeen iyo waliba waxyeelada weyn ay soo gaartay waa ayna ka cabsadeen aabbooda iyo isku duubeen deera xilligaasi waxay sugaysay carruurtii inuu imaadaan kadibna iyadana habaysayso laakiin taasi ma aysan dhicin carruurtiina aad bay uga baqeen maadaama hooyadu waxyeelo weyn uu dabka soo gaarsiiyey
dheerta goortii caruurtii ilmaheed ay ka carreen aad bay u naxday murugo saayid ayayna dareentay waxayna ogaatay dabkani waxyeelo weyn oo ay u geystay kadibna isbitaalka ayaa laga soo saaray maadaama xaaladdu hadda ay wacnaatay goortii ay guriga ku soo laabatay waxay bilaawday caruurteeda inay u soo dhawaato wax walba ay ka dhacayso nasiib darrada taas ma aysan ku guuleysan caruurtiina mar walba ay ka cabsanayaan wayna ka cararayaan waliba iyaga u adeegsanaya erayda qaar kuwaas oo ay macaan waa mashquulsanayn nagada oo hadda hana soo dhex gelin iyagoo mar walba siyaas uga cararayay ereygan xasuuso waa mashquulsanahay sidii hooyada ugu dhihi jirtay dheera wax walba ay isku dayay si caruurteeda ugu soo dhawaato laakiin taas waa ay ku guuldaraysatay galab galbaha ka mid iyadoo hormaraysa qolkii ilmaha ay ku jireen ay waxay maqashay inay ku sheekaysanayaan sheekadan caruurta dhex maraysa waxay sida tan wiilkii ayaa walaashi wuxuu ku leeyahay hooyo wejigeeda waan ka cabsanayaa iyadana sidaasoo kale waxay leedahay ani xitaa waan ka cabsanayaa oo wejigeeda waaba laga yaqaqsanaa sidaasoo kale wiilkii ayaa walaashi wuxuu ku leeyahay moogta asbaac soo socda iskuulka ayaa wuxuu yidhi waalidiintan ayaan u baahanay inaan la kulmo wuxuuna leeyahay la soco hadduusan aabba joogin waxaan iskuulka u sheegayaa hooyo inaysan guriga joogin walaashiisna arrinkaas waa ay ku raacaysaa sababta waxay ka heshoonayaan dadka inay arkaan hooyada wejigooda iyadana goortii hadalkaasi maqasho waa ay murugoonaysaa deer arrinkaas way dulqaada weynaysaa kadibna waxay bilaabaysaa ninkii inay arrinkii la wadaagto laakiin ninkeeda waxa uu leeyahay waxaan waa caruur waaye markaa u qaban waxaa laga yaaba wejigeeda inay aad uga cabsanayaan iyadana arrinkaas markaysi maqasho waa ay kasii murugoonaysaa murugo ayayna kasii qaadaysaa maadaama ninkii ka doonaysa inuu arrinkii ka xalliyo oo sida caruurtii oo kale la dhaqmayo deera wixii intaasi ka dambeeyey waxay bilowday inay saa'id isaga murugooto qolka ayayna hadda jeer isku soo xiri jirtay saacado badan ayayna halkaa isaga jiri jirtay waxayna sidaasoo kale ogaatay hantidii weliba wixii dhan ay tacbaysay maanta inay noqdeen hal macaad lagu lisay si kastaba ahaatee murugada iyo weliba arrinkeeda waa uu ku siyaaday waqtigii intuu badanna qolka ayay ku dhex qaadan jirtay maadaama caruurtii ay la qosli jirtay ay maanta iyada ay ka fogaadeen wejigeedana ay aad uga cabsanayaan habeen habeenada ka mid a deer iyadoo qolkeeda ku jirta weliba sanduuqeeda fiirinaysaa ayay waxay aragtay sawir ee hooyada la gashay xilligaasi sawirka laga qaadana iyada waa yareed dhoola caddaynta ayaana laga dareemay wejigeeda iyo weliba farxadda sidaasoo kale waxay xasuustay xilligii deera jaamcadda ay dhammaysay hooyada ayaa waxay aruurisay lacag yar si ay gabadheeda dharka qalinjibinta ugu soo gado kadibna deer ayaa hooyada waxay ku tiri ooyo macan waxaad isku dhibaysaa dharkii caadiga ayaan ku aadayaa waxaana lacagtaas iga khasaarinaysaa kadibna hooyada ayaa waxay ku tiri gabadheedii waad ogtahay maanta waa agtaada waxay ka tahay maalin qaaliya marka waa inaan dadka faca aana ku jabin gabadheedii wax walbana adiga ayaa iga qaalisan goortii intaasi xasuustan ilnimada ayaa ka soo daadanaysaa iyo weliba siday hooyadeed ula rafaadaysay waqtiga quruxda badanna ay u soo gelinaysay waxayna soo xasuusanaysay dhoolacadeyntii iyo weliba qosalkii quruxda badnaay ee labadooda dhex mari jiray laakiin iyada marlaba kuma ay soo dhicin inay hooyada booqato oo xilligaas iyada waa ay ka xishoonaysay maadaama hooyada iyada guriga ay ka ceerisay mararka qaarna qolka ayay keligeed isku soo xiri jirtay weliba halkaas ayay isagooyi jirtay iyadoo dhahaysa ooyo macan qalad weyn ayaan kaa galay marka waan ku baryaa iska kaycafi galab galbaha ka mida sida caadadeeda iyadoo guriga joogta ayaa si lama filaana guriga loo soo garaacay xilligaasna iyada balakoonka ayay fadhiisay kadibna markay maqashay waxay dhaahday caruurta ayaa furaya laakiin mar kale ayaa albaabkii lasoo garaacay kadibna waxay go'aansatay in bal markan ayada albaabka ay soo furto si ay bal ogaato qofka xilligan albaabka soo garaacaya isla markiina dhankaasi albaabka ayay usoo carartay goortaysa albaabka sidaas u furtay waxay aragtay haweenay waayeela sidaasoo kale dhar caadiina iska xiran kadibna waxay tidhi maamo sidee ayaan ku caawiyaa maamadii ayaana isla markii waxay fiirisay deera wejigeeda waxayna aragtay dhibaatada weyn ay soo gaartay kadibna waxay tidhi gabadhaydiyey anu waxaan ka imaaday xaafaddii hooyada ay ku nooleed macnaha maamarihaana halkaanna waxaa noo mida si aan adiga ku arko ee guriga ma soo geli karaa goortay deera hadalkaasi maqasho aad bay u naxday weliba hooyada ay maamada sheegtay isla markiina ismay dhibana waxay tidhi aad iyo aad gudaha soo gal guriga ayayna gudaha u soo gelisay kadibna deera maamadii waxay u soo qaaday dhankaasi weliba qolkii fadhiga ayay geysay xilligaasna maamada waxay waday sallad yar kadibna waa ay fadhiisatay deerana waxay bilowday inay maamadii cabitaan yar u keento goortaysa cabitaanka u keentay waxay bilowday maamadii inay la soo fadhiisato si ay ula sheekaysato una weydiis waxa meeshaan ay ka soo doontay maamadii ayaana isla markii hadashay waxayna tidhi gabadhaydiyey waxaan doonayaa inaan arrinku u sheego arrinkaadna wax kale maahan moogtahay maamarihaana sida adiga ay kuu jeceshahay weliba sidaasoo kale dariska waxay uga sheekay jirtay sida dhabta iyada ay kuu jeceshahay goortii deera intaasi ay maqashay aad bay u murugootay waxayna tidhi wax walba waxaan diiradda saaray si aan aniga ugu noola lahay nolol qurux badan waxaana sidaasoo kale hilmaamay qofkii aniga galabkayga weyn iisoo istaagay kadibna maamadii hadalka sii watay ayaa waxay tidhi
gabadheedi aniga waan ku dareemi karaa waan ogahay dhalinyarnimad ayaa ku qaaday laakiin wali jaanis ayaa daysataa waa inaad hooyada cafis weydiisataa una soo laabataa iyadana waxay haysatay sanadihii badneed ee hooyada ka maqneeda iyo waliba marnaba inaysan isku dayin inay hooyadeeda wacdo maamada ayaana waxay ku tiri gabadheediyey waan ogahay qalad weyn ayaa gashay laakiin hadda waad ka soo laaban kartaa hooyadana waa ay ku baahan tahay ee marka waa inaad u soo laabataa iyadana sidaasoo kale xanuun ayay dareentay sababta waxay ogaatay maanta sida caruurtay loo dhaqmayaan inay sabab u tahay maadaama iyada sidaas hooyada ula dhaqantay kadibna maamada ayaa gabadhii u soo dhawaatay waxayna tiri gabadheedii waan ku dareemi karaa u soo laab hooyada cafisna waa inaad weydiisataa isla markiina maamadii waa istaagtay kadibna waa ay baxday waxayna tiri gabadheediyey uul ayaan ku rideynayaa safarka ayaana dib ugu laabanayaa saladeeda ayayna hore usii qaadatay meeshii ayayna sidaas uga tagtay si kastaba ahaatee dheera maalinka wixii ka dambeeyey muruga saa'id ayay dareentay waxayna isdhahaysay sida ayaad hooyada ku wajahi kartaa dheera way isku dayday inay mar kale qaladkeeda ay saxdo laakiin shaydaanka ayaa celinayay sidaasoo kalena ninkeeda inta badan shaqadiisinkasta ayuu ku mashquulsanahay marna caruurtiisa iyo waqti la qaadanayay iyadana xitaa jaaris ma uusan siinaynin dheera goortii qof walba uu ka fogaaday caruurteedii inay u soo dhowaaneen ninkeediina inta badan shaqada uu ku mashquulsan yahay go'aan waxay ku gaartay inay bal hooyo dib ugu soo laabato halkaasna cafis ay ku weydiisato kadibna xaafadda ayuu ku soo laabatay laakiin markaan ay ku soo laabanayso waa laba sano kadib goortii maamada ay u imaanaysay goortay sidaas u timidba waxay toos u aaday dhankaasi gurigii laakiin deera xilligaasi waxay ogaatay xaafadda inuu isbeddel weyn oo ka dhacay sidaasoo kalena ee dhismooyin waaweyn laga dhisay waxayna ogaatay sida dadka caadiga inay weli u shaqaysanayaan inkastoo waddooyinka ay xasuusto ugu dambayntii toos waxay u soo aaday gurigii intay waddada ku socotana waxay xasuusanaysay hooyadeeda iyo weli wax xilligii quruxda badan ay wada qaadan jireen ugu dambayntii raadin dheer kadib guriga ayay soo gaatay goortiisa guriga ay sidaas u soo gaartay albaabkan ay timid ayay waxay ka labalabaysay inay gargaraacdo laakiin ugu dambeyn go'aan ayay qaadatay waxayna tidhi sida ayaad hooyada ku wajahaysaa maadaama sannado badanaa ka maqneed kadibna albaabkii ayay gargaracday nasiib darase albaabkii waa laga furi waayey mar kale ayayna deera albaabkii gargaracday weliba si adag ay u gargaracday iyadoo hooyada dhahayso hooyo macaan nasiib darase taas ma uusan noqon mid guulaysta maamad deriska ayaana bannaan ku soo baxday kadibna waxay tiri gabadheedii maxaa kugu dhacay kadibna waxay tiri hooyada ayaan rabaa laakiin waxay tiri ma waxay raadinaysaa maamarihaana kadibna deera waxay tiri haa laakiin waxay tiri aad baan uga xumahay maamarihaana sanad ka hor ayay geeriyootay deera marka intaasi maqasho way aamini weysay kadibna waxay tiri tan macquul maahan been maad ii sheegaysaa laakiin maamada ayaa tiri maya gabadheediyey run ayaan kuu sheegayaa maamadaasi sanad ka hor ayay geeriyootay sidaasoo kale waxay maalin walba fadhiisa jirtay albaabka hortiisa iyadoo dhahaysa gabadheeda ayaan sugayaa deerna way ii soo laaban doontaa deera marka intaasi maqashay aad bay u naxday xitaa meesha ayay ku soo xigaadhay maamadii ayaana bilaabay gabadhii inay dejiso waxayna ka tiri gabadheedii yaa murugoon sidaasoo kale deera ayaa waxay ka codsatay balqabrigeed inay soo tusa si ay maamada halkaas ugu booqato kadibna maamadii waa ay ka aqbashay oo waxay u soo kaxaysay dhankaasiyo meeshii lagu duugay intay waddada ku sii socdeenna waxay ku tiri gabadheedii ma ogtahay sida xaddaafka ay hooyadaa ku jecleeda waxayna sidaasoo kale u raacsiisay jeceylkeeduna waa jeceyl xaddaafa marna uuna ay sugaysay inaad u soo laabatid laakiin gabadheedii taas ma aadna samayn haddana hooyadaa sidaas ayay ku tagtay iyadana waxay bilowday meeshii inay sagoyso weliba oo in aan la qiyaasi karin isla markiina sawirka hooyada ayay qabsatay waxayna bilowday inay cafis weydiisato hadda waa maray xeray fendhaalka la dhaceen hooyadiina adduunka ay ka tagtay meeshii ayayna isaga qoomaysay asxaabii qisadeenna halkaas ayay ku soo dhammaanaysaa waa rajaynayaa waxa inuu kaaga baxay aniga ahaanteeda qisadan waxay ahayd qisadii igu xanuunka badneed ee aan fasiro adigkana in la wadaago waa rajaynayaa waxaan inay sheekadan ay kaga baxeen fikirkiina kontiina walwadaag sidaasoo kale waalidiinteennan asxaan unfalno sidaasoo kale ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa waalidiintooda asxaan ufala baaray u noqda sidaasoo kalena ku kulmo jannat alfirdows alacla dhammaantiin walaalkiina barqaadooni leh muqaalka nagu inaad like saar janaalka dadka cusubtana sabskribta naga ilmaamin fikirkaadana kuwantignagula wadaag sidaas iyo ammaana allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.